cusub waxyaabaha ay kaga duwan tahay tii hore, maadaama wasiiradan cusub intooda badan ay yihiin wasiiro hore oo xukuumaddii hore ku jiray. Waxyaabaha laga filan karo oo loo baahan yahay inay qabtaan ayaan sidoo kale ku eegi doonaa, iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya 4 sano ee lasoo dhaafay maxaa u qabsoono. Waxaa marti inoo ah aan u mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaligana waraysigan kusoo bixiyey xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo Nairobi ku sugan. Xildhibaan, kusoo dhawow Soomaali Cable. Aada umahadsantihiin Soomaali Cable, shaqo wanaagsan u haysaan shacabka Soomaaliya meel walba jooga. Aada umahadsanta waqtiga qaaliga waa kaaga mahadcelinaynaa. Ra-iisul wasaaraha cusub mudane Roble wuxuu soo magacaabay xukuumad cusub. Inta badan xukuumadda lasoo magacaabana waxaa u badan wasiiro hore. Maxaad isleedahay way kaga duwan tahay tii hore xukuumaddan? Aada umahadsantahay. Horta xukuumaddan soo magacitaankeeda aad buu u daahay. Ra-iisul wasaare in la magacaabana aad buu soo daahay, bilii xoogaa ayuu qaatay. Ra-iisul wasaaraha inuu soo magacaabana bil buu qaatay asagana xukuumaddiisa, iyadoo xilli kala guura la joogo. Marka meeshaas waxaa ku jira horta waqti lumis aad u tiro badan. Riditaanka hore ra-iisul wasaarihii la ridayna iyadana si sharci darada ha loo riday, haddana iyadana waqti lumis kale ayaa ku lumay. Waqtiga waxaas dhan waxaa loo sameynayay dheeraysi extension, laakiinse wuxuu way suuroobi waayeen. Xukuumadda hadda la dhisay oo soo magacaabay ra-iisul wasaaraha, aqlawiyadeedu waa xukuumaddii hore, laga soo bilaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka laga soo bilaabo. Waxayna caddaynaysaa un in isbeddel oo la taaban kara aan rabine. Weliba xukuumadda waxaa lagu eedeeyey markii waa la riday la dhahay inay ku fashilantay amniga iyo doorashada iyo wax walba inay ku fashilantay ayaa lagu eedeeyey. Xukuumadda hadda la magacaabayna waa tii fashilantay, boolkii waa inta u badnaa lasoo celiyey weeye. Waxaa ka muuqda un intuu madaxweyne farmaajo rabeyna in lasoo ceshaday, intii ra-iisul wasaare lagu tumaayay khayrana in meesha laga saaray, iyo dhowr ashkhaas oo laga yaabo gudoonka baarlamaanka inay ka yimaadeen. Ra-iisul wasaarahana marka hadda la fiiriyo wax kuma waa lahaba asagu, oo waxuu ku leeyahay ma laha. Markuu ra-iisul wasaaraha uu yahayna uu ra-iisul wasaare yahayna saan ku aqoon jirnay. Wuxuu ku lahaan jiray xukuumad soo dhisaa saameyn buu ku lahaan jiray, laakiinse ra-iisul wasaarahan si hadda ka muuqato wax saameyn uu ku leeyahay ma laha. Hal wasiir ku-xigeen wax noocaas ayaa la sheegay inuu dowladda dhan buu ku leeyahay, oo dadka asxaabtiisa iyo dadka asaga waa la shaqayn kartaa walaahay, qaarkood badanaa laga diiday. Waxay ku soo aaday xukuumaddan si walba ha ahaatee xilli xasaasi ah, waddan kala guur uu marayo, doorasho uu jihaystay. Bisha December baarlamaanka mudaxileedkiisa uu ku egyahay 31-deeda annagaa ka mid nahay. Heshiiskii dowlad goboleed ee dowladda federaalka ay gaareen uu qeexayo in aqalka sare lasoo doortay December, golaha shacabkana lasoo doortay January, ee February-na doorashada la galo. Marka waxay haystaan waa 2 bilood, oo hadda waqtigu dhammaaday lafteeda. Hadda October baa dhammaadaan, waa November iyo December oo xilli doorasho lagu jiro. Marka waxaan rajaynayaa xilligaa kala guurka ah in mas-uuliyadooda ay u gutaan si ku jirto Soomaalinimo, mas-uuliyadda ay ku jirto, oo xilliga kala guurka ee doorashada wasaaradooba wixii kaga aadan inay ka qabato. Laakiinse wax weyn hadda ani aan ka filayo ma laha. Waa dowladdii hore un macnaha oo aqlabiyadeeda soo laabatay. Inkastoo marka hore ani aan qabay inay iska joogto dowladda, waxaan u qabay wax kale ma ahan xilli dowladda la bedelay lama jooginba, ma ahan, sababtoo ah dowlad 4 bilood 5 bilood u dhiman tahay wax laga ridayna ma jirin, wax dowlad cusub loo soo dhisana ma jirinba, sababtoo ah haddii la xisaabtamo hore inoo la xisaabtamo ay ahayd ama wax kale jiraan. Marka wax laga damacsanaa waxay ahayd arrin siyaasadeed oo laga dan lahaa, arrinta siyaasadeed laga dan lahaana waa lagu hungoobo loo qodo bay ahayd extension in lagu helo, iyo ra-iisul wasaarihii markaas xilkayay oo madaxweynaha uu arkay inuu damac siyaasadeed ku jiro oo doorashadu kaga aragti duwan yahay. Labadaas unbaa loo dadajiyey mooyaane wax aragti kale maysan jirin. Haddii ay tahay waxay ku fashilantayna dee lama soo wada celiyay laga soo bilaabo ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Waxay ku fashilantay ayaga qabta dalley, way ku fashilantay lagu eedeeyay hadda qabta laleeyahay. Marka waxaan qabaa waqti waa cariiri, allah u fududeeyay xilkooda intii aray hartayna in si degdeg inta loo ansixiyo ay waddanka 2 bilood 3 bilood uu doorashada ku jiro, in wasaarad walba waajibka kaga aadan doorashadaas waddanka hore socodkiisa hay kuwii kusan u dhaceen inay qabtaan. Ma rajaynaya, laakiinse wax weyn aan ka filayo ma laha.
isla marka waa isla qabsan karaan xilligan maadaama kala guur wadanku uu galayo muddo koobna ay ka dhiman tahay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo ana hadda ra'iisul wasaaraha la keenay un waa ra'iisul wasaar loo keenay jeef kambeenar ma aha ra'iisul wasaar loo keenay in wadan hangareeyo soo muuqato ay ka muuqato dawladdu soo dhisan ka garanaysa anaha qofku mar walba dadku waxaan dhahaynaa ba ra'iisul wasaaraha la keenay xukuumad soo dhisa ayaa laga ogaan doonaa ra'iisul wasaaraha nooc uu yahay marka nooc uu yahay ra'iisul wasaaraha xukuumad soo dhisa laga akhrisan karaa waxa uma baahno fasirada badan dadka siyaasiyiinta way fahmi karaan marka waxaa laga yaabaa in madaxweynaha ila taliyaashiisa ay kula taliyaan ra'iisul wasaaraha soo magacaawaysid waa inuun ahaan ra'iisul wasaare han leh oo dhow maadaama xasan sheekh cabdiwali cumar cabdisi uu isla sharaxay sheekh shariif cabdiwaligaas uu isla sharaxay adigana ra'iisul wasaaraha xas cala khayrna damac uu galay meeshuu ka saartay ra'iisul wasaaraha kale a keenaysa iyo damac yuuna gelin ra'iisul wasaare waxba ay kontrole yihiin oo sida jif staff oo kale u shaqeeya oo sida prime minister oo kale aan u shaqeyna keen ayaa talooyinka lagu siinayay sidii uuna sameeyey xukuumaddu soo dhiseena ayaa ka muuqataa marka ana ma qabo inay wax isku diideen waa xukuumad soo dhisay ayaa ka garanaysa inay waxba isku diideynin wuxuuna noqonayaa jif kambeenarka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya tanna uguma horeynin dad badana waxay aaminsan yihin taariikh dib uma akhriyaan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare jif kambeenar isu noqdaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare macnaha wada taagan sharaxo waan aragnay watana hadda cabdiweli iyo ra'iisul cabdiweli iyo aan ka warramanay sheekh shariif ama cumar cabdirasiid iyo xasan sheekh waxaa jira isagana ra'iisul wasaare kambeen u ahaa cabdiqaasim dowladda carta maxamed cabdiyuusuf oo xilligan kale la magacaabay sida kala guur lagu jiro oo imbagaati xilligeeda kala guurkeeda la magacaabay oo bilooyin yar haysatay oo xasan ashra allahu naxariista lagu bedelay ra'iisul wasaarihii jif kambeenarka ahaa ee cabdiqaasim dhisayeena dee isagana way isla baxeen oo marka taasna waa taarikh marka dowladdan waxay lamid tahay un dowladdii maxamed cabdiyuusuf xilliga kala guurka ah labada bilood oo cabdiqaasim iyo intay iskhilaafeen xasan abshir ama artiu kala duwanaadeen allahu naxariista iyo maxamed cabdiyuusuf oo xilligii imbagaati lasoo aadayay doorashadeedii uu sameeyey un bay lamid tahay marka kala guur saddex bilood ah waxaan qabaa un waa ra'iisul wasaare iyo madaxweyne iswata oo isu kameyn garaynaya un bay noqonayaan marka wax weynu hadda laga filaayo ma jirto waxaa dadka qaar ay aada u eedaynayeen qaabka maaragtay loogu wareejiyey ra'iisul wasaarahan cusub xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka uu ku wareejiyey qaab sidee u aragta adiga sharcisa ma tahay qaabka loogu wareejiyey xilka wallaahi wax horta aada looga naxay ahayd waddankuna qofka inaad jeceshaha inaad necabta waxaa ka muhiimsan ama inaad kale aragti duwan tihiin ama inaad isku dhacdeen in sharciga la ilaaliyo laftana lama jibiyo sideedaba waxyaabaha aadka ula yaabna waxaa ka mid ahaa ra'iisul wasaaraha markii si sharci darro lagu riday madaxweynaha isla markii wuxuu dhahay ra'iisul wasaare ku-xigeen ba ayaa meesha ayaa sii haynaya oo sharci aan ahayn sharci darre ahayd ra'iisul wasaare ku-xigeenka meesha uu sii haynaya lahayna sharciyo deg deg ah dowlad aan go-aan gaari karin oo xilgaarsiin ah sharciyo yaab leh oo deg deg ah oo kii xubnihii commishinka batroolka iyo kii garsoorka oo arrimo masiiri ah ayay macnaha isla markii ayaan ansixinay way dhaheen golaha wasiirada iyo arrimo kale iyo guddiga anti corruptionka macnaha ama musuqmaasuqa iyadoo tii ay taagantoo la yaaban yahay oo sharci darre ay tahay oo dastuurka ka hor imaanayso dowlad xilgaarsiinah inayn waxaas go-aankaas gaari karin oo madaxweynaha sharci darrahaas uu sameeyey ayaa haddana ra'iisul wasaarihii lasoo magacaabay ra'iisul wasaarihii kale oo jooga magaaladii oo warqad u qoray uu leeyahay waxaan diyaar u ahay inaan kugu wareejiyo waddankii ra'iisul wasaarnimadii inaan kugu wareejiyo xil wareejintaan diyaar u ahay uu sidiidanayn isaga ayaa waxaa la yidhi ra'iisul wasaare xilka ma wareejinayo yaa wareejinaya ra'iisul wasaare ku-xigeenka ra'iisul wasaare ku-xigeenkana kusimo wuxuu ahaa oo sharci darro uu ku ahaa muddo bil iyo barah laba biloodba iska dheh oo banaan buu ahaa marka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ma laba bilood buu ku wareejiyey ra'iisul wasaarihii waa saddex sano iyo bar ra'iisul wasaare meesha joogay arrimo waaweyn baa jiray waddankan ka taagnaa oo ra'iisul wasaare mas-uul uu ka ahaa ra'iisul wasaare waa inuu siiya ra'iisul wasaaraha kale advice waa inuu tala siiya waa inuu wax is dhaafsadaan waa in waddankan caqabadaha ka imaaday u sharaxaa waa in wixii positive ama negative jira u sheegaa waa inuu u sheegaa wixii challenge jira waa in ra'iisul wasaarihii kale xilka uu ku wareejiyaa gacmaha isqabtaan oo isarkaan xilkan isku wareejiyan uu ku qanacsan la tusay lakin ra'iisul wasaarihi oo taagan oo warqaddii qoray ee waxaa la yidhi kuma wareejinaysa taas waxay marka horena madaxweynaha ceeb ku tahay marka labaadna ra'iisul wasaarihii laftiisa ra'iisul wasaare ku-xigeen xilka la wareegaayo ayaa isna ceeb kale ku tahay waxayna caddaynaysaa macnaha waxyaabaha hogaaminta macnaha ciladaha ay leedahay
عدنا سأصور الزوار وحدي كري أنا أريد الزوار أنا هاي لجيو أجوبة حلك تري تكوي تجين وور الجو يعني أو حجنا الجان تسانو قاعد فزارك حين كان بيلي برب ماشي جوية فزارك حين بيلي برب جوية دوتنا كبيلي برب كمون وور الجنين سد حسن برب وحي وضنا كان كدا عي أما خلدها أما صحها أما هرمرها أما جاوسها أما أنا شروعها يعرف إنه كوريجيو أما حصوص على هتها أو هلا هجرة تينا ما دعنا وحن عدينا ساسيد دول النمل لغو ثمانية في دستور كل لغو ثمانية سير لغو تخفلا يا أولاد دول النمل نوعون أديك إسكا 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 ديكتاتر شيبة يا مش كم وقت إيش كدول النمل ما في يعني هذا هو فلحمات هذا هو مركا صوم أهل مركا مركا الله هذا هاي دستور كي يحيى لغو ثمانية ما دام حلبان هذه فدرال كان كم متى حلبان قرن آت هاي إذن كلفتين صوم أنا شقدي إنك جابسين أنا تصور قرصان هاي بقى أنا نن أو أديسا حلوان الصعب هان حلوان هذا أتك وصور جيدا شرع الغوطن تانو كم ده هذا أنا برمان كغلو أديسو هدو في عيني هاي شو رأيك أقول لكم تون تين دبتان كي قلب ده بحكة ده لها كونس كونس بحكة ده لما دحينا الأول حساب تملا إنك سولين بيز كريم دحينا خيتان كي جواري ودمي بارلمان وفدي الله هاي وسكت جيسا مدحينا وده سماش كان كنا شرع درها الورزو وارتن في وزارة أجندة على وصف دارين مشين عليه كينين أجندة ها دورس الوصف قري ورد على سكده هاي فولحنا هاد دور برامج فولحهم بهاد أنت صح كودر بقي ده يعني إن أجندة هلا ما قعو شرعية سومالي دستور سومالي كسر جيدا يعني أنا معناها تكيد جدا كمل هلا كيس برامج المرسي بس برامج قريب بكاها كنت مش أصل شرعي لنا إن شرعي الوطن تو قريب بكاها صوتنا وهاي هاد هجانك البرلمان كواحد جديد لها يهرى لوساري وجواريها مركز تاس واحد جواري لوساري وحياة هاد إيش رأي الغوطن شرعي كنت مشهد أنا واحد بالله تبكي جواري لوساري بالله تبرلمان كم كون غضب برلمان كم المي هجانك يسمى لحتوجي سومالي فلان جواري إن لوساري وما مدحين فرماجة كده بيجي مس يجو سوتان رئيس وزراء خير يفرماجة مدحين فرماجة يو رئيس وزراء قبل كها مدحين فرماجة قدون كبرلمان كم يود يكون مدحين في الكويت بس لو السعوديين أكيد سلك إسكالها إن استيف إن لمش وكبحها مدحينها سومالي واحد مركز الوزارة خير وحده سميه المسميه سومالي سجل وأول ليه كلا قبل كم يداوي ها سجل عدو إنه ك ديدهت قبل كها تصور لما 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 ينكره لكن سأسوي فيلم بوهاي حاليا وإن حكومة وياه لكن سدر مدحوينه إلى عليها شرعيها يا هو جامين يقدمي برامك إلى عيريو قدمي برامك إلى شرعيه كعيري في الوزارة ولا هالجسي يعني أقول تجي يا أن أفرت صنوع كده دونان يا مدحينا شهر اللي جسي وحنا قنا يا إن وضعنا ما صنوع رئيس وزاري هي كنا تينا مش هكبر حصي شرع ضروري رئيس وزاري يسكو بهي مدام حلبان دولة دم فرماج مدحينا فرماج من كل دورنا يدك يا أد ما ركتي وفرحين ميلا بدنا لقى صوب بنام بهاي دولة ديسة مدير أفرت صنوع وحير أي وقت منتهي محادث ليه هاي ووقف صومين أو الوقت أماني كرا محاسة ولي أودي منو محادث ليه هاي ورجيني سينا يوقف صومان ورطا مدحينا عبد الله فرماج جمان توي مادي مدحينا صومان لو دورت فكتم كارو كوي مادي ناشناليزم وكوي مادي فكتم كارو أها كمبال أكورا لو ساري معناها أسوري زوزارة اللي حبلو ده يارين كالو أهد ناشناليزم وداني وانا هاي يدولة دي إثيوبيا أو سوق أويسي مدحينا حسن شيخ مركاسي حلقاسي إنه اسمه سوق أويسي أنتي ناراتيف كها كم بيك روج لاي ناشناليزم كها أنت هو بابي هو شيء إنه قصة مالية دوي هاي وصمال سكو هنا ولا دانا بالعكس وين نقطة هو نقطة مدحيني وجري ودولة جوالة جودة هيدا ودور سكان عيسو إذا مش شيء استعماله بعد لو كسمايو تاريخ ولا واضح يا حلقة شيء كنا ما أولي ويتوبيان كي ناشناليزم كي سو كوي ماذا واستعماله يا أحد وهو نقطة مدحيني وجري مواد صمال إيبه ودي وان ودنا كلو إثيوبيا ولي إثيوبيا دون عصوة ورماد وهجامينه أبيي ما إثيوبيا إثيوبيا لفت جبريل الشيء قريب كه ودي بي بدعه وان لف بكتر ما مارج جحسين هاي وكليس وزير هلا فريسي وزير وجي أسرع ومسؤولي جد والله مركو حلا وح الشيء جناي وح كدوم بسمي تسوى أرمه مسيري جا وح كلو سمي dekedii Soomaaliya ayuu afar dekedood wuxuu balan qaaday Ethiopia sabab liga kumniko wuxuu galay inuu siinayo ido baarlamaan geeyay waxa la geeyay marka waxa soo markaa fiiriso nationalismkii wadaniidii wuxuu sheegay dhan waxa noqdeen wax iska hadal ah aan ficilkiisi u beeninaayo wuxuu kaloo sheegay in
سومالیا این مدنیمده ده یو دیگر که ولان نیو و کشقای نیو افرت سنو دوی سومالیان همر ایو راه دل جبروت خلا گلای افوریس همر رو کنم کدوم کدای همر رو آدی سوا ابیش کتیسی مرکل واده جبروت کنم کی گوده او دهیان اسبوعی او دهیان و ابیه گروده اینو کاها کلیا و نشنال ایشیو گتایم دستور کی لام دمایستن ایلا دوا و بالان قلم دمایستریو justice کی ادیگ گسوا کلام دیسین لذتگان کار شواب و همه میشن عوضن که آفرت سالی لجوجی یه دماد قرن که سومالی و حلو استعمالی یه دماد اجنبی و جلو سیاست سیاسین تلو استعمالی یه دورش دولت گولی داد لام استعمالی این عوضن حرايان مل حرايان هد جن علاش شیا کلیه مل حری این آفرت هستم مل کلو لحری ولا حیا میجفت حالا مش قصنا جبلان که هفته دولت گولد این مذاحین ها سومالیا ونور خوکال سیاست داد این دکال میعیدن میجره لواصو بالله هر شبیل لوحجی قلمدوب لوحجی بوتلان لوحجی صادوست لوحجی دوبلان میخوای تمر کاری تکذب بس تکذب بس اون فر روی این مذاحین یال واسه اولیه اینو کنسل قرن و کوچول استی قرن و کوچول گرو لکی است حس شیخ صاد است دولت گولد ده مذاحین الله سمتی یا حلوان الله صاحب الله مذاحین کن قنلا مرکا عصر که اصفهان مون قاضانن و حکم آد و شقینی این دریسی دستور کن ابدال دریسی نوسامیه استیشن آد و آنوما موفق حالا ده تاکید لو جهوری نی تاسن دی دو دگوره دکاری مادن وقتی رجوزاره قرق اصلا اوکو عرقی دوونا نصف مالی آب آنتهای مادن وطن بربرکی مادی ویهای دورش ولع ارگلا حقوقا صدنا ویجران و ها اون هد انسلایه هنیگا و اوف عناله دستگاه هدولگی سیس اشیگان رجوزاره ولاد میسن لحه کو و حالا این تاسکور در آیه گه هدای شکتان ولی نمیره دان لارک دین عفیسکی سومالیا یا دین تلگ عفینیا اصلا حمر سادوک تام وادم مقدسه آفرت سنه و هش قرار خیلی دلم قاطن ارده جامعه کبها لام قاطو مکرر ول قاطن جری سوت و حالی دنبال عفینیا ارده لام قاطن کارو شکال لام قاطن کشکار خیلی دلم قاطن هم مقدسه میادن علش باسر نه امنیت و گرنه سام دولت دم حیه دولت دی انتی جستی او قرحه قرحه او بنا کد عمق قدم بوده اما فوتین اکتبر و گرنسا نصب و گرنسا قرحه دو وینا دعای حق امنی کن که لی دوست دیگه دادی تلیاش عیدم الاد بلو بدلی بدل کوی اد بودن او بنا الا تلیاش تلیه یه حنوم لاین افراد اما شنال علام رایا وحاس ودن و وح خطر کو اها ودن ک یا این ودن کو کل وادی ود دگار سکای اینو کم و این مدت دولت دلو استعمالی این هدف حق دیگه تنها ارکستان عده مسومایی لغت نه این صرف دیانت دغدغه که دعایان وحی بر دغدغه دعای اوبتی نیو اگر نهسان وحی دوست مرا که دعای اگر نهسان و حاصل اون وحی قرآن وایه آنی مرکو حان اوهای کلیه دین عفیس کس و دولت نمده اور رادی نیان مرفی عنا شو گرسی یو عیدم بعد نسته نالیری لکیز عیدک و حان صمیم اینا دیوان گلیتی عن لکیز لسیاسی دیگه سگ تلافی عنن علاقه دی این آن عینک لو استعمال سیاست آن لو استعمالن واجب که این ولاده گالم آشاب این ولاده گالمی شعب کی سومالی سیاسی انت سومالی ادنا عش شکر ویر کی سوتین بی کوداتی مرکا حیا و وین ودن که خدا عی ایجی را مرکا آنی آفر سنو اغلبیت دیدو خسارت تا این آن وارکا امت سومالی کل نتی این تا معلول بحال اما بیلول بحال لوسو حیرت ها بر ایدام عصب دلیل کل دوونی سوت ها بران ویلی نقد به کمی داد قبل از سومالی و حاضر استال شباب محادثه لذا و هر تغییرین این دولت دگال ایلگش آل شباب دولت اجنده و شامین آرده گش ما اجنده مذهبینه جمود فرارک سومالی یه هدیس امنیه قرشا اود دگن دولت کلاشی شیان کل ولارین تاس ویش کوچی این شباب لاد دگال من و علماس ملا تابر و علماس ملا استعمال هد جوهر و حلقینی علما دولت سومالی الکشن لغو تلگالی پدر هر لغوی وقتی جبلان یاس کوری این اسکوری شکتی احمد و اسرع احمد هنی جبلان اسرع استرونگ های ایدم فی عنی اسکوری است هایی لعید میشه چین لودیک سال دماغ که دو تن لودا دگری مگالوی تونستن کار شاب لغو حری ایا ایدم دولت دو دراویش و دولت گوله کتیسن این تلاع قصدی لیریسی شاب این تلاع قصدی اوکاله مرکا اجنده این کلا دستیو شعب کسومالی لغو عبوری لود دسیمویانه این علو سومالی لد دگالمان من اولو مدیسین این کنم کلا دستی هدف دولسیه اسمی صحنه اینا میشه گای و عینکی دولت محاسبه بر عینک حب نام جریم میشه خودم بیم وگر نسان مکو سیاست داده گلی و امدا شعب کسومالی و سیاست داده کودح میل می
oo la damcay siyaasiinta Soomaaliyeed shacabka Soomaaliyeed in lagu cabburiyo ayuu baabacay marka ciidan waa la dhisi karaa laakiin hadii loo dhiso in dadka oo isticmaashay meel ma gaarayo heshiisadii ay kala saxiixdeen dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee federaalka waxyaabaha lagu heshiiyay maxaa macna u leeyahay dadka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay codka koow heshiiskaas wuu cadeynayaa haddii dowladdu waxay qabatay inay waxba qabanin buu cadeynayaa sababtoo 2016 meesha la taagnaa waa la taagan yahay degmana ma soo kordhin gobolna ma soo kordhin ashaan oo daqlaag ma saarin markii ruwaayadii one man one vote xagga laga tago la sheegayo waxba aan ka jirin oo dheerash loogu talagalay hadda waxaa la aaday 2016 balas wax la dhaho 2016 waxa lagu daray xasan sheekh madaxweyne xasan sheekh uu keenay oo ah 2011 meesha ahayd 2011 waa laga dhigay hal magaalo meesha lagu qabanayna laba magaalo laga dhigay labaasba soo kordhay waayo markii la dooday dii wax la qabtay maalaha wax lagu kordhiyo intaas magaalada la geeyay haddii la amnigooda lama sugi karo dadka la tir badan haddii la dhaho dhaqaale looma hayo amni ma jiro oo waxa loo sameeyo marka macnaheedu waxa weeye heshiiska dalgalay doorashada lagu aaday waxba lama qabanin waayo dowladdii jirtay 4 sano waxa umeyna qabanne 2016 lagu celiyo waayo marka waxay cadeynaysaa fashilka madaxweyne cabdullaahi maxamed farmaajo uu ku fashilmay in soomaaliya uu gaarsiiyo qof iyo cod in al-shabaab uu ka saaro inuu dastuurka dhammaystiro in ummaddu isku hayo in iyagoo gol ay u dareeraan doorasho laakiin isagoo waday inta badan mucaaradkiina waa kasoo horjeedeen waxaan u soo jeedin dee qof iyo codka shan tiir asaas u ah dastuurka inuu dhammaystiray maxkamadda dastuur ay jirto oo dhammaan kale isu qabsan kala saareysa amni inuu jiro shacabka kumanaan kun ay dareeri karaan magaalada muqdisho meedka garabka lagu wataa wadooyinka xiran shacabka dareeraya kumanaanka xagguu joogaa oo boqolaalka kun ay codaynaya oo saf soo gelaya wadankan jaakada wata isku qarxinayaan dhulkala isu marayay aawa diyaarada meel walba lagu tegayaa oo kumanaanka qof ay ku codaynayeen ma jirin qalabkii lagu codayn lahaa voter registration lagu samayn lahaa diiwaangelin ma jirin tirakoob ma jirin meesha laga codaynaya lama yaqaan marka dhaqaalihii looma haynin waxba bixinayna oo 80 million la sheegay 4.5 lagama bixinin marka 4.5 iyo xisbi iyo qof iyo cod oo amni aan jirin waxaa iska ahayd 3 sano aan dheereysto anamaka waxaan diidaneen war hadda waxa qaban weysay waa ku fashilantay waxaan waa la qaban waayey wixii kale qabsoomi kara ummadda soomaaliya suugu yaro ka tasho asaar ugu horeyn madaxweyne xasan sheekh ayaa hal sano ka hor soo istaago oo dhahay maan fudan ma qaban karo maadaama qaban kara soomaaliya soo imada aan tashanno saasaa lagu aaday 2011 iyo dhaadhicinteeda la aaday hal istaab hadda hore waa loo qaaday laakiin waxay cadeynaysaa jaaniska dowladda 4 sanaha madaxweyne farmaajo madaxweynaha uu ka ahaa iyo ballanqaadii uu sameeyey in lagu feelgaloo cadeynaysaa in 2016 balaas inta loo laabtay maanta ay taagan tahay marka waxaan qabaa dowlad goboleedyada qaarkood gaar ahaan puntland iyo jubbaland ayaa badbaadada soomaaliya noqotay hadday iyaga ahaan lahayn waddanka karaayis uu geli lahaa go-aanada adiga istaageen in waddanka doorasho u aada xilligiisu ku aado waxay badbaadisay jiritaanka ummadda soomaaliya sababtoo allaga isagii keliya ah soomaali haysata waxaa waaye ama jeclow qofka ama ha jeclaanin aniga kursiga ku fadhiyaa xildhibaan ah inaad haddaan rabo kursi waa inaan tartamo 4 sano December igaa egtahay inaad tartan aado waayo ama kursiga waan soo helay ama waan soo weynayaa laakiin qofkii la tartamay uu qancaa laakiin haddaan 2 sano kalean joogaa 3 sano kalean joogaa diman dheetki la soo siiyey 7 sano ma ahayn ama 6 sano ma ahayn 4 sano la soo siiyey 4 sano haddaan wax ku qabtayna waa inaad dadka ku laabtaa u sheeg waxaas idiin qabtay aan dhaha haddaan ku qabaninna dee kuma qabaninna wiidan kula hortaga ma laha marka daanis fiican buu heystay aad u fiican madaxweyne soomaaliya aan soo marin saa ka faa'iidaysan waayo marka xildhibaanada waxay saxiixeen sharcigii doorashooyinka saxiixeen kadib heshiisyadii ay mid oo maamul goboleed iyo dowladda dhexe haddana way saxiixeen marka xildhibaanada idinkoo ah sharci dejiyaashii dalka awood uma lihidiin miya inaad waxyaabaha qaar aad diidaan waxyaabaha qaarna aad ogolaataan horta sharcigii hore oo lagu soo heshiiyey baarlamaanka waxa uu ka bedelay warma vote buu ahaa sharci ahaan buu u jiray laakiin sharcigaas waxaa baabi'inayayba labada aqal baa iskhilaafeen 4 xeer muhiimka u ahaa waa tal isku khilaafeen labada aqalna ay dhaheen aqalka sarna u yiri been abuur baa meesha lagu sameeyey marka wuu dhaawacmay ana sharcigaas dhaawac weyn baa gaaray manaa sharciyadiisa dhaawac gaartayba marku madaxweynaha saxeexay kadib 4 qodob muhiimka ah ee ku qornaa intaas waxaa kuu dheer arrinta hadda oo baarlamaanka la geeyey arrin baarlamaanka la geeyey u baahnaa ma ahayn laakiin madaxweynaha golaha shacabka isaga maadaama isla socdeen gudoonka golaha shacabka iyo madaxtooyadeena ay dheeraystkooda shaqaynayeen oo wixii ay socon waayeen ee waxaa lagu qancinayay baarlamaankii ayaa heshiiskii dowlad goboleed dowladda galeen aan ku qanciyo baarlamaanka asagana door inuu yeeshay waxaaska noocaasun bayad mooyaane heshiis siyaasadeed
اللوكال أيوه برنامجكم هي شروعة أيوه أنسيها مركز شيء لوكال أو دول قولي دول فدرك يقارن دور شيء لما هو بدو يدعي ويسير ما هذا عكر يدهن إن اللي جيهم أهل مركز شرعي من نقول لها عادي من لوكال بنكر مركز والله شرعي مو بحنا بقى صوتها وا وا وهسيس دول قولي دول فدرك ولا قارن أو دور شيء سما لو هذا يا مركز لكن ما دحينها ما دام بقى وبرول بناها يقولها شعبك أقصر ودي دنا هذا أقصر سرابة ما هذا ممكن دم الله وضح لي كل سفتي له بهني لكن مركز هراء كل هالشعب كوسو خد بديل وسمره مكو هذه وين كين يا بيو ون وين سو علنا يا وسمره وسمره بتوار هوا وين سو علنا يا ورا هو ما هذا مكو أرك هذا مره في الوزارة هريد ورا في الوزارة هلا هريد هذا هو تجي هو يري وسمره بتري وانا هذا يا وين كوسو علنا يا إني كان سحنا يا مركز قدام كبرامانك يا سجع معناها كان عم بوكو ده مويانه وحش رياضة هما أو بحكة لكن إذا برامج كانوا جوسا برسيني سبرسين بأحد برامج كانوا جوسا برسيني إن دوروا اللي سياه لكن وحش رياضة ماهن قارك مدام من قبل هذا ضلك وحيسو جد بين جد جي دور شو ينك يدو دبودع ويمد هذا سلادة هاي دبودع وكاني هذا نم سلادة هاي هذه أنكو سيراعي وقتي لوجو تلاقي لي وحول بيكو دعي كران مت أرد دبودع مدام حينها وقت اللي ميمرخار في الوزارة بلي بربوه بلي دور عشوهيستي في الوزارين حكومة وحيهيستي بل يوهيستي صمع عاد وقت نوعنا عريرة وحيهات إن يسكد الدجيان في الوزارة معيتان كسين لسود الدجيهات الحكومة الاستان كسين لسود الدجيه لو دل مصر من وقت وقت إياه اللومي وحنا دولة يا مالا هرع رقدوا السوق في الوزارة ولي هاي دول قولي ها صمع عاوان لو تنك بشكو يكتا قدية دي صدران أصلاً الحكومة دي مو نمر على المركز، حكومة دي شقين لها، وجديد الله شقين لها، وزارة الدفاع جودة الله شقين لها، وزير الدفاع جودة موقت سودي رامي وديرين بقى، مركزات اللي ويديها دور حكومة ده مدة سنة، جديد أنا حقي عبد الله صمغ على واحد حقي تجاين حقي كشقين عيان، لكن صار ده حكت رسمي عن هايو، دول قولي ده لما نوين مقعابين جودة حلين تخلافات جودة فيت ماشي وصدق جودة واي، وجودة فيت وعه جودة معناها جود فدرالك عه. أيوه، ودول الجوازات لو لوح من الذي كل يجين، يجود دي حالين تخلافات، ودول الجوازات لو لوح من الذي كل يجين، يجود دي سيد، ودول الجوازات اللي يجين، دول فضل عليك سيد عمنا كويا لنا سيدا، وكمان هذا تذكر، إذاك لغة صار، لص دراي دول الجوازات لص دراي، مركز دول الجوازات طبعا حط هذا أنا هيو، وهم جعابين، يجود دي سيد، يجود دي حالين تخلافات، ومن لو وضعها، ما هو يجود بين، مركز وحلتها الله من الحين هريز وزارة، مركز إيه الرواء، إنه كوا كسو دران. ee kusoo saaraan aan warqad kusoo saaraan aanaha aan kusoo saaraan dikrad kusoo saaraan dhinaca kale xilibaan waxyaaba aad ka loo hadalahay waxa kamid ahaa oo lagu soo diray heshiisyada qodobadii waxyaaba kamid ka waxa ay ahaayeen lacagaha ay kusoo galayaan xilibanada aqalka sare iyo aqalka hoose dadka qaar waxay leeyihiin lacag aad u badan yihiin ila weyn lama arkeen dad arintaasii walaac ka muujinayaa dhahay lacagtu way ugu badan tahay aad u sidee u aragtay horta markii hore aniga doorashada 2016kii waxa lagu galay 5 kun fiiga 5 kun aan bixin jiray madaxweynahaana xilwanaada labada aqal way sanayeen markaas madaxweynahaana waxa lagu bixin jiray 3 kun yaa musharax madaxweynaha uu bixin jiray gudoonka baarlamaankana waxaanu maleeynaa 15 kun iyo 20 kun iyo saas inay kala ahaayeen ku xigeenadiisa hadda waxaan qabaa maadaama demaruba Soomaaliya siyaasadda dib u dhacdo walaas iska badanaya waxa la yaabaa in budget walla u talagalay doorashada muumaa muufad maadaan waxa ay ismay jitaameen security wixii lacag fiidaas la qaadayo in la rabo in lagu qabto doorashooyinka lagu qabto rabo wixii kale baa caalamka ka weesay ka weeso waxaan qabaa way badan tahay ala aqal in la simana way ahay oo laga dhigo 15 kun laga dhigo labada aqal laakiin aqal in 20 laga dhigo 15 laga dhigo laftiis waa labo baarlamaan waay marka ina yar badan tahay qabaa laakiin sidee hadda heshiis la gaaray weeyo wax laga ma qaban karo laakiin waa ku badan tahay dad badan way ku badan tahay laakiin waxaan qabaa dad badan kuma badno macno ma sameeyneyso marka Soomaaliya siyaasadeedu qayb weyn ba ka ciyaartaa lacagta wax hadal qarinaya ma heer karabta aad heer madaxweynaha aad heer baarlamaan ha ahaato heer wasiir ha ahaato heer wasaaradaha ha ahaato door weyn bay ku leedahay dhaqdhaqaaqa siyaasadda Soomaaliya ama xaaladaha siyaasadda Soomaaliya qayb weyn bay ku leedahay dhaqaalaha
walaalta qayb weyn ku leedahay waxyaabaha sidoo kale la isweydiinayo waxaa ka mid ah marka dadka qaar ay xil doonayaan kaliya waxaa la arkaa markay xilka ay rabaan inta kalena lama arko oo waxaa laga yaabaa inay mashquul howlahooda kale ay ku yihiin adigu ma tagtay deegaanadii lagaa soo doortay dadkii aad metesho wax muu qabatay su-aal aad u fiican ana horta afar sano ee hadda waxa iga dhimay laba bilood afartaas sanaa xildhibaanka ahay waxnaba waxa dee xildhibaan federaal ah xildhibaankiisaba saddex arrimood buu ayaa shaqadiisa ay tahay dad badan inay fahamsaneen baa laga yaabaa xildhibaanku waa sharci dejiye sharcigu dejiyaa ama wax ku daraa ama xukumadda sharcigu dejiyaa ama shuruucda dowladda keentu dib u habeen ku sameeyaa waa la xisaabtan shaqadiisa wuxuu la xisaabtamaa hay-adaha kala duwan ee dowladda wuxuu la xisaabtamaa shaqooyinkooda guddiyaa jira oo joogto la dhaho oo la xisaabtama wasaaradaha kadibna baarlamaanweynaha loo keena kii xilkiis gudan waa in laga qaada kan lagu xisaabtamo tan saddexaad waxaa waay matalaad inaad dadkaada matashid waxaa ku matalaysaa waxyaa badana ku matalaysaa inaad u hadashid oo dhib hadduu haysto ka haysta dhibaatadoodii waxoodaa ka hadashid inaad wax u qabatid gaar ahaan arrimaha serviceka xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo biyahayo inaad wax uga qabatid iyo dhallinyarada sportiska iyo kulli ani waxaan ka soo jeedaa deegaan doorashadeedu waa jubbaland gaar ahaan jubbada hoose kismaayo afmadow dhoble qoqan dhulkaasaan ayaan xildhibaan u ahay dhulka aan xildhibaanku u ahay aan matalo aada baan u booqday aniga booqashay imika la dhaho in hadda tegaya miyga dhoble intaasoo jeer aan tegay afmadow intaasoo jeer aan tegay waxyaabaha la taaban karaan ka qabtay ayaan rabaa marka inaan ku taabto anoo lix bilood xildhibaan ah waxaan siiyey 25 dadka aan matalo ka mid ah ayaa scholarship jaamacadeed aan siiyey anaa responsible aan siiyey oo sanadka ugu dambeeya hadda august 2021 ay ka qalin jibinayaan ka dhigta oo dad oo danyar ah waan iska bixin karin jaamacadaha dadkaan matala ayaa scholarship dhigta ceelal loo qodayay ayaan lafdhabar u ahaa deegaankayga inaan macnaha qayb weyn contributionkan ka sameeyo isbitaalladii ugu dhibka badnaa oo magaalada afmadow ku yaalla ayaan u bedelay journal hospital san ugu shaqeynay markii hore MCS aan ku shaqeynayay ilaa 8 jeerna daawaan u geeyay 8 diyaarood baan ka dejiyey meeshaasi oo daawooyin u wada iyo qalab caafimaad qaybta qalinka ayaan lafdhabar u ahaa qayb weyn aan ka qaatay dhallinyarada ku nool deegaankaas ama dhoble ama afmadow ku noolna waxaan u geeyay dharka sportiska ilaa 2 jeer inay macnaha oo 12 kooxood baa ka jirta waan gaarsiiyey markii abaaraha ay dhaceen ama daadadna aad baan ugu gurmada ugu dhawaaqay daawo waana gaarsiiyey si dhowley kale daaweyn baan gaarsiiyey wasiirka gargaarkana waan geeyey degmada afmadow oo meelaha aan matala ka mid ah waxaan ka shaqeeyey oo aada waqti aan u geliyay inay noqoto degmadii ugu horreysay jubbaland oo yaalata golo deegaan oo heli doonta mashaariic eleboorka ah oo hadda diyaar u ah bableynka ugu jirta wadooyin laami ah solar iyo buundo loo dhisayo heli doonta dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe ee ku yaalla deegaanadaas waxaan u geeyey manhajka manhajada ugu dambeeya laisku haysa khilaaf badan ka taana ku soo dhamaaday anaa ka caawiyey u geeyey imtixaanadii ugu dambeeyey aad baan uga caawiyey inay facilitation ay helaan marka dadkayga waxaan u qabtay taas waa waxqabashada oo bahalka inta shaqaan geeyey inta kale maaha laakiinse intaas waxaa ka muhiimsan difaacitaanka marka cunaqabateynta la saaray oo diyaaradaha laga joojiyey shacabkayga oo eleboorada lagu xanibayay ninka u hadlayay baarlamaanka geynaya waan ahaa ninka cunaqabateynta in laga qaaday ka shaqaynayaan ahaa maamulka iyo dowlad goboleedka aan ka soo jeeda markii in la dumin rabay awood loo sheegto oo ciidamo shisheeye loo isticmaalayay xildhibaanada ugu horreeya u hadlayay oo bannaanka u taagnaa ee baarlamaanweynaha geynayay ka hor imaaday waan ka mid ahaa ee aada ku difaacay shacabka iyo dowlad goboleedka iyo jubbaland inaana lagu awood sheeganin awoodda dowladeed lagu awoodshay inay difaacay hormuudka u ahaa riskii badan ku qaatay waan ka mid ahaa tan guuda qadiidaha soomaaliyeed kiiskii qalbi dhagax nin go-aan adag kii istaagay hormuudka ah ayaan ahaa tii bangiga dhexe janabi lagu diiday ee lagu dhiibayay ninka dadkii hormuudka ahaa waan ka mid ahaa tii jawaari sharci darada lagu ridayay dadkii hor istaagay xildhibaanadii socday waan ka mid ahaa tii lagu baabi'inayay dowlad goboleeda kale lagu fargelinayay xildhibaanada hormuudka ka mid ahaa diidanaa baydha wixii ka dhacay wixii dhusmareeb ka dhacay kulli ayaan ka mid ahaa ku tumashada dastuurka xildhibaanada yaraa ee in dastuurka aan lagu tumanin diidanaa
گودن که برنامه که ادول کلی حساب تمی برنامه وی نه که دو دی امت سومال میل بچوان دو تضع حساب او هر لیوان کمی دهستی گود سومال نمدا مقدسو ی دو توی که کتاین یا علاس که هست شعب کو مقدسو دکو هر لیوان کمی ده یا یوسو صعود کرده این دو تلاق قاضو نشنال فکر او قدیده گود سومالی دفاع آنها تنگار آرک آن دیگر که یه نه حق و حبر شده یه حق عثمان یه حق دنیارده و هنوز قلبی دنیارده دقمة أفهم ذو الجوجا ماشي كوشا قين الله هين معناها يو حرونت يال الله هين يعني نقل بي هذا سفر كي قدم بي يو إسبورتس كلا سوسي يسوي شقين الله هين قولها الدجان كاس إنه اسمنا وقت بدهم بان لو سنة قدم بي سيان يعني رياحي اسمه كسو قولي سنة مركو حرجاني وحلا تعبان كرو ودك يا دان الله رتان وحنا ذي قفتي أنت اسمك كان كجذبنو وحيا بها آت كلوشي جي دارشيد لصور دافع كم بدها إن لعجب بضنو ملايين إيه oo masuumaasuqa lagu bixinayay xilbanaadii markii la dooranayay qaabkii ololihii u socdeen in masuumaasuq badan u dhacay adiga ka xilbanaan ahaan xasan yar ka ahaan qab nucay u subax wallahi dad su'aasha su'aal ah laakiin sa horta campaign dhaqaalaha soconaya ma jiro adduunka hadda Kenya joogna campaign ku dhaqaal u baahan yahay qaalan baa si loo kala isticmaalaa marka wax la yahay Soomaali madan wadan burburay u yahay qabiil uu la degay u yahay xilwana suku soo baxaya madaxweena suku soo baxaya waxa badan ay jiraan in weygu kala duwan yahay laga yaabo laakiin doorasho adduunka kan Mareykanka hadda dhaqaale ku baxay inta loo fundraising loo sameeyo aragteen oo dhaqaalaha la geliyo waxa la yaa qofka codeynaya inaan dhaqaalaha la siinin laakiin waxa la siiyay dadka la soo saaray oo boorarka campaign ka waxa la siiyay ahzaab weynaa dadkaasi marka waxaan qabaa waan ka duwanahay laakiin doorasho ay dhaqaale ku bixin ma jirto doorasho walba dhaqaale ku baxayso way kala duwanaan kartaa nooca ay wadooyinka loo kala maraan ba kala duwanaan kara ama heer baarlamaan ha noqoto مهر مدحوين هن نقطة دقالو كوبا حياة مركينا هاد سيفا فاي مري ولكن دقالا نوع رواء هذا أما حلوان راسو أما مدحوين راسو دقالا و و و و ودوين كل دوران كلا واقصو طيب ما سنت هاي هل كانوا حكوسو عن مشرحين بدن سياسيين بدن الصومالية سياسيين تكلوا كوكال أركت الدويهين قاركود دو حيك بحنايان سوير كلا الدوان محل سلاد هاي سياسيين الصومالي ده أما حليه ده نوكل أمريكي لجارو مشرحين تو هل كان سلاد جوي وارد تام فرتا كو حوي مثلا كين ليا صومالي بدنا جوت كان عصير صومالي جوت أقانت صومالي جوت مدة صومالي سلاد جوي وطه مثلا أدوي معنا نيروبي يو مدشنا يو أما صومالي أو ملأ دس وحرم قدرت كمان هاي صومالي واحد إلى وحسي يبقى جيده يحول هذا بقى أنت يلا مشان الجوعان تصورت وفكر وبلش الصومالي ده ترى بدن وجهه أنا غصب بالله يسلي لا يسوي له كان عندنا كل كم على جسر الصومالي ده جوكت مشان ما كان يقول بقى وكل يهاي أصحاب قراو تدش كيف كريين كل يهاي مشان تصورت وتصورت وفكر جرا فكرت كلام هذا جرا وحواي تلك ما دام إنه سوي ما نقول بس هو دنا لا سوي ما نيا تدري كحرة قاستين وككمين جرايو تكلم ككمين جرايو روا ماشي وعمل أفران كمبيك أفران ويا معناها سلوي وطاي واحد صوب اللوادين معه دول سومالي اللواد إمبراطة الوصول ديسي لو كل اللي حتون كادو ويدن بيسي مثلا محمد عبد الله فرماجو حتى سرينو في ريسنجري يجيف كمبينر كي سبع نفاد ياسين واحد طليان وصويدا حتى سرينو في ريسنجري مثلا كمبين جرينجرين مركز حتى حد دلامو ويرا مثلا كسو ويرا جرين دولد حسا شيخ وحكا يسي جرين وهو محمد عبد الله فرماجو كسو هادي جرين marka markuu asa kasoo kamingareenayna xalaal ay ahaydo macnaha waa way fiican tahay marka dad kale Soomaaliyeed mas'uuliyiin ay maadaan oo campaign ay dadkooda la kulmayaan ay la hadlayaan oo meeshii madaxweynaha rabnaa ay dhahayaan waa wax fiican ma aha intaas waxa dheer waay ay Nairobi ay campaignkeeda ay Soomaali isugu imaanaysan ka kamingareenayta musharaxiinta ay markuu madaxweynaha farmaajo ka kamingareenayaan ay wax fiican u ahayd tan kale kamingareen waxna u tahay waa adisawa yaa asmarabki laga kamingareenaya aan looga hadlaynin oo markii la joogay dadkii jawaan waliba Soomaali badan ay ku noolayeen asmara Soomaalina ma joogto oo hadda xoolo haysta ama community Soomaali oo macna leh oo hadda joogamada adi sabana saaso kale to Soomaali oo xoolo haysto jawaan ma jiro aan madaxweynaha Soomaaliyana adee inay ma ka taho kale uu ku laabtay aan adi sabay asmara bishii intu tago adiba hadda la rigo la fiiriyo aan safaradiisa intu tago sanadkii inta jeer tago bishii intu jeer tago ma fiirisan waxaan soo bixay wax ka hadlaya malaha marka waxaan qabaa arin siyaasadeed santaasi marka xaq buu leeyahay madaxweynaha nuwalbo Soomaali wax raba inuu xilbanaa joogo oo fasax uu joogo ganacsataa joogta community Soomaaliyeed baa jooga dad kale wax garadaa jooga
marka xaq uu leeyahay inuu boqo Soomaali roba aniga ka kamayn garan karta Soomaali joogta Minneapolis baa aadi karta ka kamayn garan karta London aadi karta South Africa aadi karta marka wax isii looga dhigayo ma jiro hadda waxa jooga aan way maaday aan Sheikh Sharif madaxweynihii hore ee Sheikh Sharif Sheikh Ahmed waxa jooga Cabdi Karim Guuleed oo musharaxa waxa jooga aan Ridwaari hore Xasan Cali Khayre musharaxa dadka la way maanayaan waxa jooga Jibriil asan musharaxa aan tan kale wajiga xuse aan ninka la doonaan aan wasiir kore warfaafinta ayaa jooga asanana daahir geelo musharaxa marka musharaxii kale way maanayaan dad badan oo hadda weli soo shaac bixin way joogan waxa jooga Xalane asanana wasiir kore maaliyada asan musharaxa marka dadku way kamayn garan karaan oo waa iska caadi taas laakiin kan biik rasmiga ah wuxuu bilaabanayaa marka gudiga lagu dhawaaqo oo timeline rasmi ah uu soo baxo Muqdisho la isku wada arki doonaa kan biik rasmiga ah Muqdisho ka dhici doona caasimadaha wuxuu ka dhici doonaa dowlad goboleedada Kismaayo Garoowe Beedhabo Dhoosamareeb Jowhar halkaas la wada aadi doonaa musharaxiintu ay ku soo noob ku soo wareegi doonaa 2016 musharaxiintu dhan goboleedada mar jiray marka waxaan qabaa wala siyaasadeynaya marka aniga waxa adisawana xalaal ka dhigaayo yaasmara neerowena xaraan ka dhigaayo siyaasadaasi siyaasadaan fahmi karo ama Soomaalinimada iyo ama aragtida siyaasadeed aragtida aan garan karo maaha waa wax uu 2016 madaxweynaha wuxuu kaar uu la soo baxay anti-Ethiopia 2020 kaar inuu la soo baxay anti-Kenya oo inuu garan karo isku day laakiin Soomaalidu way fahansan tahay waxa hadda horey isugu dagay weeye mid labaad isugu dagi doona maaha Soomaaliyeen siyaasiyiinta aad u fahansan yihiin shacabka Soomaaliyeen ugu ma lumin karo kaar siyaasadeed waa arintaas Ra'iisul Wasaaraha hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre wuxuu ka mid yahay sidaa sheegtaba siyaasiyiinta halka joogan oo campaign-ka ama ololaha halkan ka wadaan mis aragteen maadaama aad xukuumadii uu ku jiray aad ka soo horjeeday adiga mis aragteen Nairobi ku kulanteen Ra'iisul Wasaaraha waa arkay kulan yar baan yeelanay aan badneen wuxuu ii sheegay inuu musharax yahay oo taagan yahay marka tan waxaan dhahay nasiibkan dadka Soomaaliyeed tahay baan ka mid tahay xilligeedu waqtigan baa laga hadli karaa arrimahaas oo hadda dadku waa wali wax doorasho rasmi ah kamin bilaabay ma laha bilaabay un bilaabay un baa bilaabay marka asaga waan arkay musharax waan arkay Cabdi Karim Guuleed musharax waan arkay Xalane musharax waan arkay Jibriil afartaas musharax waan arkay Sheikh Sharif Nadula karaan noqdo asan waan arki doonaa waan kulmi doonaa marka kulligana de inaa aragto in musharax wax raadinayo oo waan taagan ku dhahay ku inuu kula kulmo rabo deena u tatiid la hadashid weyn oo wuxuu qabay aragtiisa fiirso marka musharaxiintu dhan waa la arkay cidan la arkin ma laha waxa la farmaad waa la arkay du musharax yahay wax problem ma jiro laakiin sidde Soomaalnimada waxa kamid ah qof kamid hadduu jiro cid aad codkaada iyo waxaada iyo aragtida kamid kale aad iskaada xur u ah laakiin sidde kulanka qofka inaad la kulanto waa dhageysato wuxuu hor u sameeyay waxa hadda jiray wuxuu qabanayay wax ka duwan wixii hore inaad safiiras waa muhiim aad markaas aad saartid yaa dalka iyo dadka dan ugu jirtaa marka cid walba waa la arkayaa nin walba Soomaali in la arko musharaxa kursi raadinaya waa muhiim aad u maasantahay ugu dambeyntii taladaada ugu dambeyso xilliban qaran aad tahay wadanku xilligan wuxuu gelayaa xaalad kale guuro gelayaa muddo kooban aad jirto muddo aad ay u kooban tahay xukuumad cusub ah hadda la soo magacaabay taladaada ugu dambeysa maxay tahay talada ugu dambeysa waxa wadankan horta laga sigiiso ha weeye xasilooni siyaasadeed dowladda madaxweynaha farmaajo madaxweynaha ka yahay damage badan bay u geysatay Soomaaliya sababtoo ah 4 sanaba xasilooni lama helin ba maalin walba buuq baa taagnaa mar inta la qariso la wax degan oo xasiloon baa la qabanayaa ma dhicin crisis ama crisis dowladda dhexdeeda ha ahaado madaxweyne is haysto iyo gudoomiye baarlamaan is haysto ama madaxweyne iyo ra'iisul wasaare is haysta ahaado ama dowlad goboleed oo dhan iyo madaxweyne is haysta ahaado dadkaas dhan ma wada khaldana markaan waxaan qabaa hawka dowladda madaxweynaha uu fikirayo ama uu wadanka ugu rangareynayo si istaraatiijiyada khaldan oo ku tagrifal awoodeed inay ku jirtay marka waxaan qabaa hadda doorasho la aaday doorashada xilligeeda ku dhacday horta wax weyn ma jiraan doorasho hore loo soo maray 2016 la soo maray dowlad goboleedada gudiyad way magacaabeen hadda ra'iisul wasaaraha madaxweynaha ayay la yaalaan gudiyadii inay dadajiyaan xukuumadda in la ansixiyo si jadwalka hore loo qoray oo December baarlamaanka in la soo doorto ahaa jaan aqalka sare dina warbana golaha shacabka madaxweynaha in February la doorto in lagu socdo in aan lagu tarkifalin awoodda dowladnimo
حلوان دورشو دو يو دورشو الآن دورشو حري حلال إنها تضد كشعبك قبائل لدى يرجدوا ذي بقولي كنتني كودو هذا بقولي كودو ده إدر هواي نسوا دورتان ألفك نك إله أقرب من الحينون بنقني لكن عن نسكت دين إن لغو تعرف له أود من الحين هاي هذا دولة إنه يكون تعرف لين أود هو ده كارهان إن كراس حمر تالا الرقوقي جا سمعنا كراس حمر تالا يا ولعبا أبلغ مجنيا نكون تعرف بدن إنه قطع لقاب سقاب نلاك لنا هكذا الدولة لنا بالاس تجاريان بالعيا ودولة دولة قولي ذي بالاس إنه كيرد على يا وقاركود لكن زمان خطر توين لغة موجودة يا ولا عوين لغة موجودة يا وكراس سومالان أو الهواء إن لبوا تاسنا وحنا مالين وانا وحنا لا قايدون عواقبهم يا وحنا لقى مفايد دونا وح واحد دورا دورا وسدح بقولاتنا استقال حلوان والله وضع قلة وعد سرعة وح بدورا دونا وسدح ملو والله مل لا غيره من ذحين ناس إنه كصبة مركا لقي السجى يو دول نمو الصومالية كم يمسن إن شرع شرع ده لو تنط إن كترفع الأول ده لسمايو إن الهنددو تك أنا أودين كراس تأما أما أود أن الهن إن الهنددو مركا وحن قوى إن عشر وقات لو يكون ليه توانك واحد عاي عشر وقات كان أيام كلتنا لها مدحينا يو رجوزاري سجيف كمبيان الكوعة صلصا كلتنا لها هذا ما شكرا أنا داود يالي انتاسي أيانو كسو قبقبيني ناو رئيسي قيار كانو قهد ليني حكومة دون عصوب وحيابها هوريال إيو حيابها اللو قبها هيا إني قبطو شدو كلي دولد مدحين محمد عبد الله فرماجة فرتي سنة إجرتي حيابي أو قبصومي أيا حيابه كله إلى ربينا يقبصومان أيان ورئيسك وكهذا لنا وحنو مهد علينا وقتك سقالي أنا ورئيسك أن كسو بحيي حلبان حسن عبد إسماعيل حسن يره وبرامش كي نقلق يبقلي دنك فرصمد يكامي رضو وناصر معلم أنا قعب الله أحمد علينا سعود سيني